een baryahanba waxa dhismihiisa socday ee diyaaradda khayriyada ee magaalada Hargeysa ee engineer maxamed oo ninka gacanta ku haya ee halkii maraysa dhisida diyaaraddu waxay maraysa in meel wanaagsan bay maraysa wata hadda ku muuqata galabta waxaanu sameeynay inaannu saarno in positionkii loogu talagalay in la saaro ayaan saarnay waana ku muuqata in ila galabta aanu ka shaqeynaynay aanu ku guuleysanay alxamdulillaah inaannu saarno halkii loogu talagalay een agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland maxamed cali bile een waxa uu soo dhaweynaya MMTV markii hore een waa maxay sababta sideedii hore diyaaradda loogu bedelay oo qaabka loogu bedelay de kulli sideedii hore ba way qurux badnayd oo de diyaaraddu taariikh bay u taagnayd laakiin sidan waxa loogu bedelay in la hagaajiyo oo la casriyeeyo waxoogaa diyaaradda isaysashadeedu balal bay ahayd diyaaraddan culayskeedu waa ilaa 3 tan marka de biriyi hayay marka muddo dheer oo dhowr ilaa 3 sano roob ku do'o marka horena de kulli casriyeynta iyo technology-guna iska yara yara in waxaan la qurux badatay de in aan taariikhdaas lumin oo aanay soo dhicin taalo qurux badan oo casri ah loo sameeyo taariikhdu u taagnidna weli halkeedii sii taagnaato dad badan baan iyagu ku baraarugsaneen xilliga la sameeyey iyo sababta loo saaray een xilliga la sameeyey in halka la saaro diyaaradda dhowr ilaa 3 sano ka hor ayaa taaladan la dhisay oo la taagay allaana xariista waxa taagay cawl cilmi cabdalla oo Hargeysa markaa maayar ka ahaa taariikh baan u taagnayd Soomaaliland iyo diyaaradda taariikh baa ka dhaxaysa diyaaraddu goorsa afrika dad lagu garaaco Soomaaliland baa lagu garaacay wax lagu garaacay daraawishti oo dhulka de daraawishtu ka dagaalamaysay de sool u badan iyo togdheer ayay lagu garaacay diyaaraddana waa tii nooceed ahayd oo isla airportkii ay kasoo duushay iyo dadkii ku noolaa bay dib u garaacday marka kulli taariikhdaasi ka taagantay dhowr ilaa 3 sanood ka horra cawl meesha uu saaray si loogu xusuusto diyaaradda iyo taariikhii ku gadaanaa iyo dhibaatooyinkii bulshada ka soo gaadhay